wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa shaaca ka qaaday in dalka Kenya uu meel walba ku bartilmaameedsan doono shakhsiyaadka maalgeliya kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada ay dalka Kenya ka wadaan, isagoo xusay in laga adkaan doono kooxaha carqalada ku ah ammaanka dalka Kenya. Waa sida uu hadalka u dhigay: waanu ugaarsan doonaa argagixisada xataa Soomaaliya gudaheeda, waxaan kula macaamili doonaa gudaha iyo dibadda dalkayaga, ayuu yidhi Aadan Ducaale. Ducaale ayaa ku adkaystay in kooxaha amnigu ay si adag uga shaqaynayaan sidii ay ugu adkaan lahaayeen mintidiinta, iyo sidoo kale inay bartilmaameedsanayaan maalgeliyayaashooda. Wuxuu intaa ku daray in xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin uu ballan qaaday in dowladda Kenya ay ka taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada dalka iyo gobolka xilli uu dhowaan socdaal ku tegay dalkaas. Waxa uu halkan joogay 2 maalmood, waxaan wadaagnaa sirdoonka, waxaan ka wada shaqaynaynaa dalka, gobolka iyo geeska Afrikaba si aan si go'aan ah uga hortagno kaabayaasha argagixisada, ayuu hadalkiisa ku sii daray Ducaale. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerar ka fulisaa gudaha waddanka Kenya, iyadoo marar kala duwan warar ay kooxdu soo saartay ku sheegtay in Kenya ay ka daba socoto ciidamadeeda ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya oo ay ka rabto inay kala baxdo. Khadra Hibe, wararka telefishanka Saab. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121